waxaa jirta maahmaah la yidhaahdo qof madaxweyn iska xigmad ingiriisiya qof madaxweyn oo garbo yaryar iyo qof garbo waaweyn oo madaxweyn oo basiid bay isku yihiin qofka madaxa weyn ee garbaha yaryar da-diisaa yar laakiin maskaxda iyo mashiinka saaran baa weyn oo garashadiisaa dhisan garashadiisa ayaa dhisma dhisan qofka madaxa yare garbaha waaweynna da-diisaa weyn laakiin waxa yar maxay madaxiisaa yar intaasaynu ku koobi karnaa wixii ku jirana dee la yaraanayaan markaa marka waxaan uga jeedaa waxaa muhiima inaynu bulsho ahaan xoogga saarno garashada inaynu xoogga saarno aada bay muhiim u tahay in maskaxda la koriyo aada bay muhiim u tahay waa waxyaabaha sababa dadkii iyagoo culuumtii shareecada garanaya amaba laga yaabo mararka qaar imaamiya masaajidda inay yihiin in qabyaaladii ay dhaansan tahay waa waxa sababi kara in mutacalimka ka waxbartay ee jaamacadaha ka soo baxay waxbarashadii inaanay waxba ka bedelin oo weli uu dhaqmayo sidii qof shalay magaalo soo galay waa waxyaabaha sababaya ninkii dhoofay adduunyada soo maray oo dhan meelo intaasoo kunoo qowmiyadooda intaasoo kunoo af ku hadlaa ay degan yihiin ninkii kusoo noolaaday weli inuu reer hebel taagan yihin oo dantii guud ee la wada lahaa shaarica markaad marto dee waxa qashin yaalla iyo waxa wasaq taalla iyo waxa dayac jira cid eegaysoo ka naxaysa aanay jirin wixii la wada lahaa waa waxa ugu liita waxa qof leeyahayna waa waxa ugu xoogga badan marka taa obasiidkeeda in laga shaqeeyo oo maskaxdii ka fikiri lahaa jiilkan waa jiilkii bedeli lahaa oo wax ka qaban lahaa mushkiladaha nololeed ee aynu ku sugannay.